markaan waxaan eegaynaa Norway. Warbixin ay soo saartay hay-adda caafimaad ku qaabilsan dowladda Norway ayaa waxa ay ku ammaantay dadka Soomaaliyeed, waxaana warbixinta lagu sheegay in ajaanibta degan dalkaas inay ahaayeen dadka Soomaaliyeed dadka ugu wanaagsan ee sida ugu wanaagsan u qaatay talooyinka ka hortagga cudurka coronavirus. Warbixintan ay soo saartay hay-adda caafimaad ku qaabilsan dalka Norway ayaa sidoo kale waxaa ka horreeyay warbixin ay soo saartay 2 bilood ka hor, taas oo ay ku sheegtay in dadka cudurka ku dhacay ajaanibta inay yihiin dadka ugu badan dadka Soomaaliyeed ee degan dalkaasi Norway. Hayeeshee, warbixintan ayaa farxad weyn waxay ku abuurtay dadka Soomaaliyeed ee degan dalkaasi. Wariyahayga Xasan Saciid Rasta oo jooga magaalada Oslo ee dalka Norway ayaa waxa uu arrimahan ka wareystay wuxuu ka wareystay Saciid Maxamuud Muguse oo ah arday dhigta jaamacad ku taalla magaalada Oslo isla markaana barta dhaqaalaha iyo weliba ganacsiga. Xasan, aad ba umahadsan tahay adiga iyo TV-ga qaranka SNTV xafiiskiisa Norway, adiga tiimkaada aad ba umahadsan tihiin shaqada aad wadiin oo mudda aad u haysiin. Aad bay noo anfacday, gaar ahaan intii hadda lagu jiray xanuunkan corona waddanka Norway ka socday. Shalayto waxaa war soo saaray hay-adda caafimaadka u qaabilsan dadweynaha dowladda Norway FOH magaceeda loo soo gaabiyo. Warbixin ay soo saartay ku ammaantay dadaalka bulshada Soomaalida ay ka galeen ka hortagga faafitaanka xanuunka corona, oo bilowgii la sheegay ama tirakoob ay sameeyeen ay sheegeen inuu Soomaalida aada ugu badan yahay. 4-5 isbuuc dii ugu dambeeyay hadda xanuunkaas qof iyo 2-3 qof Soomaaliya ma ahaane, Soomaalidu wuxuu hadda ay ku jiraan dadka ugu yara ajaanibta uu ku dhaco. Qoomiyadihii kale hadda naga badan, annaga hoos baan galnay, waana Ilaahay mahadii. Iyo waxaa kaloo mahad iskale ummadda Soomaalida waddankan ku dhaqan oo si wadajir ah hawshaas iska kaashatay, dhaqaatiir ha dhihin, ururada bulshada ha dhihin, warbaahinta ha dhihin, dadka dhaqaatiirta ha dhihin, dadka caafimaadka shaqeeya ha dhihin, kulligeed shaqo waxay ahayd namidaysay oo tusisay awooddeenna haddii aan wax u midowna inaan wax qaban karno. Dadaalkaasna wuu muuqdaa, laakiin waxaa muhiim inaan nasdhiibin, sababtoo ah dhaqaatiirtu weli waxay leeyihiin xanuunka uu soo noqon karaa marka hadda qaboobaha laga baxo oo September October wixii ka dambeeyo. Dadaalka hadda aan galnay unaan sii wadno, sidoo kalena dadaalkaasi wadaqabsiga iyo wada socoshada haddaan u wareejino qaybaha kale ee nolosha, oo ama shaqada ha noqoto ama isdhexgalka ha noqoto, sidaasoo kale haddaan wada shaqeyno waxaa hubaala in wax badan isbedeli lahaa. Haddaan su-aal kuu soo qaato Xasanow, dalka Norway dad badan oo Soomaali wax bartaa jiro, dadkaas nin walba noloshiisu wataa nolol maalmeedkiisa caadigu ceyrsanaya. Laakiin koronaha markuu dhacay waxay sababtay in dadka israasadaan, intii aqoon leh, intii isku xiran, intii warbaahinta ka shaqeyso, in koox koox la isku raadsado oo qof walba isweydiiyo war maxaan qaban karaa, si bulshada loo wacyigeliyo, si hawshii socotay markaas looga qayb qaato. Waxaa soo baxday markaa inaan kuwaaliti ahaan nahay dad aad u kuwaaliti sareeyo, dadkeenna waxbartay, laakiin nin walba tiisii noloshiisa ku mashquulsan yahay. Dadkaas nin walba meel ku xareysan yahay, haddii la isku keeno oo laga shaqaysiiyana in wax badan la qaban karo. Waxaa kaloo arrintan corona laga bartay in Soomaalida warbaahinta wax badan bay naga sheegi jirto negative waagii hore, hadda maalmihii ugu dambeeyay wax badan positive ay naga qoreysay. Waxaa hay-addan kaloo naaf shaqada, hay-addan kaloo ayadna naaf la yiraahdo shaqada qaabilsan, waxay tirakoob ay soo saartay lagu ogaaday in intii lagu jiray xanuunka ajaanibta ugu badan ee shaqeynaya ay Soomaali ahaayeen. Sababta markii la sii ogaadayna waxay ku sheegeen in Soomaalidu ay ka shaqeeyaan xirfadahan critical oo aadka muhiimka u ah isku xirka bulshada, tagaa sida basaska, shaqooyinka dhaqmada, caafimaadka, oo dadka caafimaadka shaqeeya Soomaalidu lambar xoogan ay ku tahay. Waa wax wanaagsan in mar una la dhaho Soomaalidu way shaqeystaan, waa niyadda ku qaboobeysa markaad aragtid wax wanaag lagaa sheegay, sababtoo ah 7 sanaad ku jirtay wax xun in lagaa sheego. Laakiin waa bilow fiican, wax badan baa hadda muuqdo oo wanaaga. Dadkeenana hadda way la qabsadeen, waddanka si fiican bay ula qabsanayaan, oo systemka waxaa moodaa inay academic ahaan soo fahmayaan. Booliska oo sidoo kale maalin dhaweyd Twitterka waxay kusoo qoreen inay jirto wiil Soomaali ah, xitaa inuu Soomaali ahay ma hubaan, laakiin Twitterka waxay kusoo qoreen wiil mindi wiil geliyey, wuxuu muuqaalkiisa u ekaa Soomaali. Awal marar badan bay saas sameeyeen, laakiin dadka hadda way soo jeedaan. Markii Twitterka waa la qaatay, dhowr qof oo Soomaali oo kala duwan oo meelo kala duwan jooga waxay u qoreen waraaq ay dhaheen sidee ku ogaateen inuu Soomaali yahay, miyaad qabateen, miyaad la hadasheen,
idinku boolis baad tihiin in qofka dambiilaha aad qabataan baana laygu talagalay maxaad atestigiisi iyo yani muuqaalkiisa u sheegaysaan booliska marka waraaqihii lagu badiyo qeyada lagu badiyey dad badan ay la xiriireen oo weliba si qurux badan la xiriireen qeylo aan ahayn laakiin si akaademiga su-aalo saxa la weydiinayo waxay soo jawaabeen waxay dhaheen si qaladana loo fahmay keliya waxaan rabnay in qofkaas dembiga geystiina laga caawiyo in lasoo qabto laakiin xumaan gaara kamaanan wadin taas waxay sababaysaa marka dambe ay waxaasoo kale qori lahaayeen inay ka fiirsadaan maadaama ay og yihiin wax ka dambeeyo oo qeylada waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal halkaas waxaan ku dhaafaynaa waraysiga wariyahayga xasan rasta oo la yeeshay mid ka mid a ardayda degan magaalada oslo ee dalka norway oo lagu magacaabo saciid maxamuud muuse halkaasaad naga daawanaysaan waa telefishin qaranka soomaaliya radio muqdishona waad naga dhegeysanaysaan